ayga wixii muuqda iska hoosina. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ahna gudoomiyaha golaha xukuumadda mudan Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku dhashay magaalada Biridhab sanadku markuu ahaa 1974-kii. Hal jandheer kadib iyo xilal kala duwan oo dalka iyo dadka u soo qabtay waxa uu hantay kalsoonida shacabka waxaana loo doortay hoggaanka dalka sanadku markuu ahaa 1999-kii bishii shanaad sideedeedii. Aqsimu billaahi alcaiim أن أكون متمسكا بكتاب الله وسنة رسوله وأن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري وأن أحترم الدستور والقانون وأن أرعى مصالح الشعب وحرياته رعاية كاملة وأن أحافظ على وحدة الوطن واستقلاله وسلامة أراضيه. حبيبك إن سيدي بام الله وحدة الوسوسي عود سيده عشان عورتي قدام لها عن قلب الدير عمير الدعي إسماعيل عمر أيا عندي الكلمة القدور صغينا أيا الكلمة القدور صغينا أيا الكلمة القدور صغينا. marka loo eego hooyo aragnimadiisa aqoontiisa iyo horumarka uu gaarsiiyey dalkiisa madaxweyne geelle waxaa xusi doontaa taariikhda dunida waxaana lagu dari doonaa taariikhda dugsiyada geeska afrika. hadda waxaa haystaa kalsoonida shacabka iyo taageerayaashiisa wuxuuna ku helay kuna hantay kalsoonida waa nin curin kara fikrado kicinaya xamaasada daljacaylka dadkiisa waa nin ay ku faani karaan cirroole iyo caananoog. wuxuu yidhi anaa waxaan doonayaa inay dhalintaydu shaqo wada hesho, anaa waxaan doonayaa inay cilmi tayo leh hesho, anaa waxaan doonayaa khayraadka waddankayga inaan la soo baxo, anaa waxaan doonayaa inaan cizi iyo sharaf dadkayga ku nooleeyo, anaa waxaan doonayaa inaan gaarsiino waddankayga isku filnaansho taam ah ayaan doonayaa. anaa waxaan doonayaa inaan difaaca qarankeenna noqdo ku tayo leh, xoog leh, mar kastiba heegan u ah inuu dalkiisa daafo. madaxweyne geelle oo ah siyaasi aad looga yaqaano dalalka afrika ayaa muddada uu jabuuti ka talinayay waxaa si weyn loogu ammaanay horumarka uu dalkiisa gaarsiiyey. waxa uu sameeyey shaqo abuur, dhismayaal cusub sida dekadaha loo yaqaano doorale a, doorale d, doorale tuwa, iyo weliba sidoo kale dekadaha tajoora, dekada dhoofinta xoolaha nool, iyo dekada dhoofinta milixda dalka ka soo baxda. iyada oo horay ay u jirtay dekad weyn, haddana waxa uu dhisay dekadahaasi oo wax weyn ku soo kordhiyey dhaqaalaha iyo horumarka dalka. ka
casiga dardigan ukuntii socodkiisa qiyaastii mabemba mabemba wamaya. madaxweyne Ismaaciil Margeelle waa siyaasi weyn oo ruug cadaaya shacabkiisuna u qiray, waana hogaamiye beesha caalamka ku xidhan. waxaanu maamulaa bulsho isku duban oo leh hannaan ku salaysan dhaqan dhaqaale iyo weliba haykalkii dowladnimo. sidoo kale waxa uu ayaankiisu ku simay isagoo ay dadkiisu u qireen inuu yahay hogaamiyaha ugu mudan ee wanaagooga iyo wadajirkooga jecel. Weli muuqda iska boosina.